deeqdani oo gaaraysay 10 kun oo metritan oo isugu jiray bur, bariis iyo baasto oo hay'adda bisha ee dalka Turkiga ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku saameysay qaar ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hay'adda bisha ee waddanka Turkiga ay ku wareejisay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mustafa Yilmaz madaxa hay'adda bisha ee waddanka Turkiga qaybta Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay qorshaha hay'adda bisha ee waddanka Turkiga ay ku tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed isagoo xusay in tan ay ka turjumayso xiriirka walaaltinimo ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Turkiga Somali'deki hassasiyeti biliyoruz. İnsanların bunu beklediğini de biliyoruz. Raashinkani waxaan ugu talagalnay in aan ku caawino walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waan ognahay in deeqdani ay u baahan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan shacabka iyo dawladda Turkiga ka go'an in aan garab istaagno walaalaheena Soomaaliya. Taana waxa ay nagu dhiirigelinayaa saaxiibtinimada walaaltinimada naga dhaxaysa innaga iyo Soomaaliya. Bu yardım faaliyetlerimizi yaparken Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Federaalka Mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo warbaahinta qaranka kula hadlay dekedda Muqdisho ayaa uga mahadceliyay dawladda Turkiga deeqdan ay soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed isagoo tilmaamay inay ku soo beegantay xilli loo baahnaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay qatar ugu jiraan inay u geeriyoodan waxyeelada ka soo gaartay abaartaasi waxaan maanta goobjoog ka nahay muawina aad u ballaaran runtii waqti munaasabana soo gaartay muxuu ahaa shacabka Turkiga iyo dawladda Turkiga iyo muxuu ahaa laanqeyrta cas ee Turkiga ay noogu deeqeen ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo dhibaatada haysta ay ugu deeqeen runtii waxaan wax la heli kara ahayn in muxuu ahaa dawladda Turkiga ay muxuu maxay ahayd ay qorsheeyeen muddo dheer maadaama cimilada iyo duruufta jirta aad loola socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda Turkiga waxay iska kaashteen sidii muxuu ahaa loo qorsheyn lahaa waqti dheer bishii la soo dhaafay April ayaan bilownay inaan qorsheyno in mucaawinadan maanta meesha taalo waqtigan ku soo toos mudane cabdullaahi goodax barre wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmadan raashinka loo gaarsiin doono gobollada dalka ay ka jirto abaartu annagana waxaan rajaynaynaa in guri kasta oo baahi ka jirto sida ugu dhaqsaha badan inaan gaarsiino inaan suuragelino waxaan hadda qorsheysan haddii ay beedmo maalmahan yar oo ciidda kadib inaan muxuu ahaa rarno muxuu ahaa ilaa kanus waxa meeshan yaallo barkeed inaan daqiiqadaba hal mar rarno ilaa 100 iyo muxuu ahaa 68 baabuur oo mid walbaba oo 25 tan oo qaadayo haddii ay beedmo waxaan geynaynaa meelaha runtii dhibka badan ka jiro sida gobolka Gedo iyo Bakool iyo Bay iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in deeqdan ay wax badan u tari doonto dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameynta ay ku yeelatay kadibna dawladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso wajiga labaad ee lagu ogaanayo baahiyaha kale ee qabaan dadkaasi kadibna waxaan qiyaaseynaa in culeysku uu degi doono culeyskaas degay kadibna waxaan muxuu ahaa ogaan doonaa baahida wajigeeda labaad waxa ay noqonayso dawladda Turkiga sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa sida uu yacni qorshuhu yahay in intaan in la eg iyadana muxuu ahaa muddo gaaban ay ku timaado runtii waa halka dowlad runtii lagu tashan karo marka muxuu ahaa dhib Soomaaliya la gudboonaato aad baana uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay ayaa sanadkii 2019kii waxa ay ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinayay shacabka Soomaaliyeed xilligaas oo dalka Soomaaliya ka dhacday macluulado daran oo galaafatay nolosha dad iyo dunyo